calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta ka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo isticmaalaya lafta garan iyo qorqor inuu fashilmo shirka xalana loo balansan yahay hoggaanka maamulada galmudugii koonfur galbeed ayaa lagu wadaa in aanay imaan doonin shirka la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada muqdisho kaas oo looga hadli doono muranka la xiriira doorashooyinka soomaaliya sida calansida media ay xogta ku heshay wuxuu farmaajo ku cadaadinayaa in labada hoggaan ee galmudugii koonfur galbeed ay diidaan in shirka ay ka qayb galaan iskana joogaan dalkaasi turkiga haddii uu ka dhacayo xarunta xalane waxaana calansida loo sheegay in labada hoggaan ay dalbanayaan in shirka uu ka dhaco fila soomaaliya saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya iyo maamulada koonfur galbeed iyo galmudug ayaa calansida media u sheegay in ilaa hadda ay qorqor iyo lafta gareen ku maqan yihiin dalka turkiga islamarkaasina aysan qorshaha ugu jirin in ay soo baxaan dhowaan si ay ugu qayb galaan shirka muhiimka ahi ee looga hadlaya doorashooyinka dalka weli ma go'aansan inaan imaano haddii ay dhacdana waxaan qaadan doonaa wakhti si ay noo sugaan inta aan sugu jirnay daniya axmed madoobe ayuu yidhi mid ka mid ahi xafiiska hoggaanka galmudug oo la hadlay calansida media in aan muhiim nahay ayaan rabnaa inaan dareensiino beesha caalamka si aan muhiim loogu arkin oo keliya qofka wax diida daniya axmed madoobe waxaan rabnaa inaan tusino sugitaanka dhibka ay leedahay maadaama aan weligeen annaga sugu jirnay daniya axmed madoobe ayuu sidoo kale noo sheegay mid ka mid ahay saraakiisha fila soomaaliya isagoo nala wadaagay xog ay isdhaafsadeen mid ka mid ahay madaxda turkiga ku sugan cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo axmed cabdikaari qoorqoor ayaa muddo ka badan 10 maalmood waxay ku sugan yihiin dalka turkiga iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ahaayeen madaxda ugu horreysa ee iska xaadirin jirtay goobaha lagu qabanayo shirarka doorashada soomaaliya islamarkaasina farmaajaba durba farta ugu yeeri jiray hase ahaatee iminka farmaajo mausan u yeerin turkiga ayay ku raaxaysanayaan islamarkaasina waxaa la doonayaa booskii dani iyo axmed madoobe in la tuugtuugo ayaga sidaasina uu shirka ku fashilmo islamarkaasina ay dalbadaan in shirka lagu qabto fila soomaaliya waa sida uu rabo farmaaje si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tebin doonaa haddii qorshaha ay beddelaan kadibna ay ka soo qayb galaan shirka ka dhacaya muqdisho dhinaca kale axmed cali daahir oo faahfaahin ka bixiyay wararkii ugu dambeeyay dacwadda badda xeer ilaaliyihii hore ee qaranka axmed cali daahir oo waraysi gaara siiyey b b c da ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo kiiska badda ee soomaaliya iyo kenya gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada heeg ee waddanka holland axmed cali daahir oo ka mid ahay guddiga soomaaliya ku matala dhagaysiga dacwadda badda ee maxkamadda adduunka ayaa shaaca ka qaaday in rajadoodu ay wanaagsan tahay sidoo kale wuxuu tilmaamay in soomaaliya khubaro aqoontoodu ay sarrayso islamarkaasina ay yihiin sharciyaqaano lagu kalsoonaan karo waxa aan haynaa khubaro sharci oo difaacaya badda rajadayna ma xuma oo haddii alle idmo waan ku kalsoonnahay in naloo xukumo ayuu yidhi xeer ilaaliyihii hore ee qaranka dr axmed cali daahir ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in soomaaliya ay dhibbane u tahay kenya oo sheeganaysa baddeena sida uu hadalka u dhigay dowladda soomaaliya waa dhibbane oo bad ay leedahay ayay sheeganaysaa kenya ilaa 3 jeer oo lagala hadlay wax way socon waayeen waxa ay ka cagajiideen in soomaaliya lagu shiro ama xitaa jabuuti oo is aragga ka dhaco sidaasi darteed ayaa loo hori waayay dacweynta ayuu mar kale ku yidhi waraysiga dr axmed daahir si kastaba 15-ka bishaani maarso ayaa lagu wadaa inay bilaabato dhagaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa soomaaliya iyo kenya waxaana magaalada hey ku sugan wafdi ka socda dowladda soomaaliya oo hogaaminaya mahdi maxamed guuleed qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka wafdiga soomaaliya matalaya waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed xeer ilaaliyaha qaranka danjiraha soomaaliya ee qaramada midoobay ergega gaarka ah ee geeska afrika badda cas iyo gacanka cadmeed xeer ilaaliyihii hore ee qaranka iyo wakiilo kala duwan oo soomaaliya ka socda dhinaca kale dowladda soomaaliya oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa 19 tirada 48 saac ee ugu dambeysay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka 1349 ayaa laga baaray waxaa laga helay 426 qofood somalilan 65 ayaa laga helay banaadir 47 ayaa laga helay hirshabeelle 8 jubbaland 4 galmudug 2 waxaa rag ah 82 waxaa dumaraha 44 waxaa dhimatay 11 muqdisho waxaa ku dhimatay 9 ruux hirshabeelle 1 koonfur galbeed 1
waxaa bogsatay 920 qofood waxaa gabi ahaanba laga helay dalka 8946 qofood guud ahaan waxaa bogsatay 4800 qofood waxaa dhimashada guud ee dalka uu marayaa 349 qofood fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xug xasaasi ah qarax goor dhow ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kale saciidan oo soo gaaray muqdisho isla markaasina ciidan fara badan la soo galay magaalada muqdisho shacabka soomaaliyeed ayaa aada ula yaabay kadib markii uu ciidan aada u hubaysan qoryaha waaweyn ku hubaysan la soo galay magaalada muqdisho aan ku horeeyay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa galabta soo gaaray magaalada muqdisho saacado kadib markii uu magaalada isaga soo hormariyey ciidan aada u badan isla markaasina aada u hubaysnaa mas-uuliyiin ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo u badan kuwa deegaanada puntland iyo kuwa siyaasad ahaan diidan farmaajo ayaa saciid dani ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde madaxweyne dani iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxaa la dejiyey xeendaabka garoonka aadan cadde waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo uu horay u watay oo magaalada kaga soo horreeyay iyo sidoo kale kuwa midowda afrika ee amisom inta uu muqdisho jooga ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shir ku saabsan hannaanka doorashooyinka oo lagu wado in lagu soo afjaro khilaafka muddo dheer soo taagnaa ee ka taagan arrimaha doorashada inta uusan muqdisho imaan madaxweyne dani waxaa ka soo horreeyay diyaarad siday ciidamo aada u hubaysan oo ka yimid magaalada garowe kuwaasi oo ku hubaysnaa hub culus iyo kuwa fudud isla markaasina markii ay garoonka ka soo degeen dadweynaha aada ula yaabeen sidoo kale sawirada laga soo qaaday ayaa shacabka soomaaliyeed aada ugu naxeen isla markaasina la yidhi dani wuxuu aada ugu cabsi qabaa gorgor iyo harmacadee madaxweynaha xilkiisa dhammaadee farmaajo waa inuu adeegsada ka cabsanayo si kastaba ha ahaatee dani ayaa difaac ka galay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadee farmaajo magaalada muqdisho waxaa hore u joogay madaxweyneyaasha jubbaland iyo hirshabeelle waxaana safar dalka turkiga ah ku maqan madaxweyneyaasha galmudugii koonfur galbeed oo la filayo inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada muqdisho lamana ogo inay kasoo qaybgali doonaan maadaama farmaajo iyo fahad yaasiin ay qorshe xasaasiya degayaan oo ah in shirkaasi la fashiliyo dhinaca kale faahfaahin laga helayo qarax goor dhoweed ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey taliye ku dhaawacmay halkaasi qarax miino ayaa goor dhow ka dhacay waddada afisyoone ee muqdisho sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi qaraxa oo mid xooggan ayaa laga maqlayay qaar ka mid ahay degmooyinka magaalada muqdisho waxaa qaraxa lala beegsaday sargaal lagu magacaabo cumar cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya isla markaasina halkaasi ku dhaawacmay sargaalka iyo askarta la socotay waxaa soo gaaray dhaawac culus halka wararka qaar ay sheegayaan in hal qof oo shacab ahay uu ku dhintay si kastaba ha ahaatee taliyaha ku dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa cumar isla markaasina dhaawac culus oo ka soo gaaray dhinaca kale oday ka tirsan daacish oo hab cusub muqdisho ugu dilay askari booliis ah nin dowrey ku hubaysan oo la sheegay in uu ka tirsan yahay kooxda daacish ee ka dagaalanta meelo ka mid ahay soomaaliya oo ay ku jirto muqdisho ayaa saake xaafadda daalo ee degmada howlwada ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya oo aan hub wadan sida ay sheegeen dadka deegaankaasi wararka laga helay xaafadda daalo ayaa sheegaya in askariga kale ee ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya uu la socday kan la dilay uu isagana toogasho ku dilay ninkii toorreyda watay ee dilka u geystay askariga kale ee ka tirsanaa ciidamada amniga saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ninka dilka geystay jeebkiisa laga helay caddeymo muujinaya inuu ka tirsan yahay kooxda daacish gaar ahaan kooxda dilalka geysta ee bastooladaha wata laakiin ninkani wax bastoolada ma wadan waraaqad laga helay ayaa muujinaya dad bartilmaameed ahi sawiro lasoo bandhigay ayaa muujiyey in qofka mindida watay oo ahaa nin oday ahi oo ka tirsan daacish isla markaasina jeebkiisa laga helay xogo kale oo dad kale uu damacsanaa inuu dilo kooxda daacish ilaa hadda ma aysan sheegin dilkii saakay ka dhacay muqdisho iyo in qofka la dilay uu ahaa xubin ayaga ka tirsan weerar argagixiso oo lagu fuliyo mindi ayaa waxaa inta badan ay ka dhacaan dalalka yurub kuwaas oo ay geystaan taageerayaasha kooxda daacish ee aan heli karin hubka qoryaha hase yeeshee dhacdadani ayaa ah mid ku cusub soomaaliya